مدحراها صوماليا مدن محمد عبد الله فرماجة يا ما أنت قد بدو كجيدني شركة قلها قرصور كا أو كسعون يبقى قلدا مقدشة يا وحو عذر داري رالي قليم بوكبحي دباتي دي لوغو يسي شعب كونو القبلة وقوية dalka xilga ay maamulayso dawladdii hore ee Siyaad Barre madaxweyne Farmaajo ayaa cafis weydiisay shacabka ku nool Soomaaliland asagoo xusay in dhibaatooyinka ku dhacday gobollada Waqooyi ay tahay mid ay ka dambeysay nidaam dawladnimo asagoo sheegay in aysan jirin koonfur ku duushay gobollada Waqooyi wuxuuna dalbaday raaligelin iyo cafis uu sheegay in ay soo waa raaligelin iyo garowsho in ay siinayaan Soomaaliland waxa loo baahan yahay garowsho loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iscaafiyo wax alla wixii chapter madowgu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay Waqooyi inaan cudurdaar aan ka sameyno inaan raaligelin ka sameyno dadkaas waa lahaynaa intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan raahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyay koonfur oo Waqooyi ku duushay ma ahayn wax qabiil ku salaysan ma ahayn waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer Waqooyi idinkaa qaadataa dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa madaxweyne Farmaajo ayaa warkiisa waxuu ku soo aadayaa iyadoo aysan dowladda federaalka Soomaaliya weli si toos aysan kaga hadal kulankii magaalada Addis Ababa ay ku wada qaateen madaxweyne Farmaajo weliba hogaamiyaha maamulkaasi Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi kulankaasu garowdeen ka ahaa wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed inkastoo dowladda Soomaaliya ay si toos ah aysan u faahfaahin natiijada kulankan hase yeeshee kulanka Addis Ababa kadib ayuu imaanayaa raaligelinta oo madaxweynaha uu ka bixiyey dhibkii loo geystay shacabka gobollada Waqooyi haddaba dhanka kale isla madaxweynaha hadalkan waxa uu ka jeediyey xilli maanta uu soo xiray shirka sanadlaha ee hay'adaha garsoorka dalka shirkan oo shalay ka furmay ayaa waxaa looga hadlayay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda garsoorka dalka iyadoo la soo bandhigay dhaliilo badan oo loo jeedinayo hay'adaha garsoorka oo u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo madaxweynaha Qudhiis ayaa sheegay in hay'adaha garsoorka loo baahan yahay in dib u habeyn fiican ay ku sameeyaan cadaalad darro ayay tabanayaan dadka ku nool gudaha Soomaaliya warbixintan shirka sanadlaha ee garsoorka maanta la soo xiray wariyaha Cali Xasan ayaa siyaan baqadaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta soo xiray shir sanadeedka garsoorka dalka oo magaalada Muqdisho ka socday muddo 2 maalmood ah shirkan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay waxyaabihii sanadkii la soo dhaafay oo qabsoomay hay'adaha garsoorka dalka caqabadihii soo wajahay iyo qorshayaasha horyaalla sanadkan ay tahay in la qabto gudoomiyaha maxkamad sare ee dalka garii qaanbaasho Yuusuf Axmed ayaa waxa uu sheegay in sanadkan shirka la iskula qaatay in la tayeeyo hay'adaha garsoorka dalka si dhaqaalaha dalka uu kobco waxaa la isla gartay garsoor taye leh inuu yahay ka keliyaataa ee hirgelin kara hanashada iyo helitaanka dowlad taye leh oo bixisa adeegyada ay muwaadiniinta ugu eegman tahay islamarkaana soo celisa karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd garsoor taye leh ayaa xaqiijin kara inuu sharcigu noqdo ka sarreeya aanu noqon qofku ka sarreeya si markaa taas loo tayeeyo waxaa laga eegayaa in laga tayeeyo garsoorka dhinaca dadka ka shaqaynaya oo ay noqdaan dad dhisan dhaqan ahaan akhlaaq ahaan aqoon ahaan iyo karti ahaan intaba taas baa markaa loo qaatay in la ilaalo tayeynta garsoorku ha noqoto sanadkan waxa ugu weyn ee la qabanayo waxaanu yaqiinsanahay haddii aan la helin garsoorkaas inay adag tahay inuu dhaqaalaha dalku kobco inay adag tahay inay soo dhiiradaan maalgashadayaasha shisheeye in ay dalka kan maalgashadaan waayo qofka maalgashadaha ah ee raba dhaqaalihiisa inuu dalkan geliyo halka koowaad ee uu ka eegaya waxa weeye haddii uu soo baxo khilaaf ama hantidaada wax ku yimaadaan ma haysataa garsoorkii damaanad qaadi lahaa xaqa helitaanka hantidaadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shirka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bahal garsoorka ay qaataan doorkooda saxda ah qofna aysan garab ku siinin xaq daro si dalka uu horumaro garsooraha yaa laga rabaa inuu horumariyo tiisa shaqsiga ah tii ilaahay intaan la gaarin ka sokow tuu ku noolaan lahaa inuu isagu ka shaqeeyo oo nabadda lagu aaminay oo ummaddu ay kalsoonida ku siisay
inuu u garqaado dadka hor imaanaya, qaarna ay dhiban yihiin, qaarna ay duran wadaan oo ay wax dhibaayaan. Macnaheedu waxay tahay haddaysan naba jirin horumar, bani aadan ma jiro oo nolol ma jiro. Waxa weeye waa adduunya la'aan marka. Waxaad u dhexaysaa aakhiriya adduun yaa u dhexaysaa marka. Macnaheedu waxa weeye inaan kulli ka wada shaqayno amniga iyo nabadda, garsoorayaashana ay qaataan doorkooda saxa ah, in aysan qof dulo wada oo xaqdarra ku shaqaynaya inaysan sii daynin, inaysan siin garta. Cadaalad la'aanna waxa weeye waa burbur dowladeed, waana burbur midnimadeenna ah. Dowlad waa ka hadalnay oo deed dowlad ma jiri karto saan sheegay nabad la'aan oo garsoor ku shaqaynaynin, dhaqaalihii aan kor socon oon kobcaynin, dhalinyaradii iyo caruurtii oo waxba baranaynin. Burburkaasi wuxuu taabtay midnimadeennii marka, cadaalad la'aanta ah ama nabad la'aanta ah waxay taabatay midnimadeenna. Waa hagaag qodobada kale wararkeena ku jirayaan saaxiibyaa loo gudbi doonaa marka aan ka tagno hadalladii maanta oo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo shirkii garsoorka hay-adaha garsoorka dalka uu soo xiray. Hay-adda NISA qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka waxay sheegtay inuu sacasili madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir u qaabilsanaa kadib khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka Al-Shabaab. Hay-addan bisugada iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay shaaca ka qaaday in shaqada iskaga tagay uuna is-caasilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ay u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Qoraalkana lagu daabacay barta Twitter-ka hay-adda NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sababta uu isku casilay madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir uu salka ku hayay khilaaf soo kala dhex galay madaxda Al-Shabaab. Khilaafka u dhexeeya labada garab ee maafiyada Al-Shabaab ayaa sababtay inuu is-casilo madaxii amniyaadka gobolka Banaadir Muuse Macalin oo ah 39 sano jir ahaana garabka raacsan mahad karatay ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka hay-adda NISA. NISA ayaa horaantii bishan baahisay in khilaaf uu soo kala dhex galay hoggaanka ururka Al-Shabaab taasoo eedeen badan ay loo jeediyay hay-adda NISA oo ku saabsan warkii ay ku qartay Twitter-ka. Waagaaga xaaladihii ugu dambeeyay dhusamareeb ayaan eegi doonaa anagoo akhrin doona warbixino ku saabsan hay-adda Amnesty International oo xaaladda saxafiyiinta ay ka hadashay iyo ururada saxafiyiinta oo qaarkood waa ururada warbaahineed dalka ka jira oo qaarkood ayna arrintaasi ka falceliyey. Laakiin warkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada dhusamareeb, wariyaha Cabdinuur Alaale oo dhusamareeb ku sugan ayaa Maxamed Cabdi ugu waramay xaaladda magaalada iyo weliba khasaaraha qaraxa uu geystay. Waa mahadsantahay Maxamed. Magaalada dhusamareeb ee caasimada maamulka galmudug sidaan dabcan maantay xogog aan ku helayno waxaa ka dhacay qarax kaas oo sida inta badan dadku ay sheegayaan in uu yahay nooca bomba gacmeedka loo adeegsado, isla markaana lagu tuuray goob maqaahi ah oo lagu iibiyo qaadka iyo weliba shaaha. Haye, maxaa la ogyahay marka khasaaraha? Khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay goobtii marka aan tagnay qaraxa uu ka dhacay oo aan la hadalnay goobtii haweenka iyo weliba dadka iska lahaa waxay noo sheegeen in laba qof oo meesha ama goobta qaraxu ka dhacay fadhiday iyo hal qof oo wada meesha ag marka marayay ay wax ka soo gaareen. Balse waxaa sida aynu wararka ku helayno ay sheegayaan ama uga tibaaxayaan in labada qof ee qaraxaasi goobta fadhiyay uu ahaa dhaawacoodu mid aad u daran, isla markaana qofka kale uu yahay qof liita, qofka kale uu yahay qof ka soo kaban kara qaraxa. Waaye, maxaa meesha loo beegsaday ma ogaatiin? Markaan xogta ama su-aasha weydiiyey maamada meesha iska lahayd waxa ay tiri in badan qaraxaani ma aha marka hore ee uu meesha ka dhacay, balse dhowr jeer ayuu kusoo laalaabtay agagaarkeeda. Balse xogog aan helnay oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ay goobtu tahay goob ay inta badan fadhiistaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sidaas uga fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay xaruntooda maxkamadda, isla markaana waxaa loo aaneynayaa inay tahay fadhiisigaasi booliiska. Warar baa sheegaya in goobta ay ka dhowdahay maxkamadda degmada, maxaa ka jira? Dhowr tilaabo ayay u jirtaa goobta uu qaraxu ka dhacay maxkamadda degmada, balse dhinaca maxkamadda qaraxa uu ka dhacay haddii loo eego kama ay xigto. Balse cabdiwa xidow taa iyo mid lamida waxaan weydiinay laamaha ammaanka waxay noogu sheegeen in aysan dooneyn inay xilligaani ka hadlaan qaraxaasi, waxayna noo sheegeen in ay
hubitaanka kadib iyo xurudda ay aruuriyeen ay dib urbaahinta ula soo xiriiri doonaan. Waryan cabdinuur oo dhusmo reeb ku sugan oo maantaba noo sharaxaya qaraxaas iyo haa hagaag hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International maanta waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso xaaladda saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana la sheegaa ciwaan hay-adda ugu dhigtay saxafiyiintu waxay ku nool yihiin cabsi. Warbixintan oo siyaabo kala duwana lagu falceliyay qaar ka mid a ururada saxaafadeed ee ka jira dalka ina ay ka hadleen, hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International warbixin maanta ay soo saartay waxay ku sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ayihiin kuwa saxafiyiinta Soomaaliyeed ee la haystay wajahayaan qaraxyo, garaac, weeraro iyo xarig joogta. Soomaaliya ayaa muddo waxay ahayd mid ka mid a dalalka ugu halista badan marka loo eego saxafiyiinta ka howlgalaan, ayagoo ay wajahayaan laba halis oo kale ah. Mid kasoo warramaya waa halisaha mid dagaalada ah iyo qaraxyada ah sharciya iyo qaab sharci darro ah oo adag in loo xiro, iyo sidoo kale in mas-uuliyiinta dowladda ay sharciyo adag kusoo rogaan. hase yeeshee xaaladda ayaa iminka kasii daraysa, sidaa lagu sheegay warbixinta Amnesty oo ciwaan loogu dhigay waxaan ku noolnahay cabsi joogta. Amnesty waxa ay sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliya ay halis ay wajahayaan dhinac kasta, sida weerarada kooxda Al-Shabaab dowladda caalamku aqoonsay ama taageersaday ayna dhankeeda cadaadis xoogan ku haysa saxafiyiinta. sida warbixintani lagu yiri, ugu yaraan 8 saxafi ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017, iyadoo ugu yaraan 8 kalena dalka ay iskaga carareen cabsi ay ka qabaan noloshooda inay waayaan. ka badbaadida qaraxyada baabuurta iyo in la toogto, la garaaco, la jirdilo, si sharci darraha loo xiro saxafiyiinta waxay ku sheegeen inay tahay xaalad argagax leh. waxaa sidaasi lagu yiri warbixinta oo ah ay soo saartay Amnesty International, gaar ahaanse warbixintan madaxa hay-adda Amnesty International bariga iyo koonfurta Afrika oo soo daabacay. dowladda Soomaaliya weli wax jawaaba maysa ka bixin eedeymahan dhankeeda ay ku aadeen warbixinta Amnesty. haddaba dhanka kale, ururada saxafadeed ee ka jira dalka ayaa warbixinta Amnesty sheegay inay tahay mid qayb ahaan xilligan ay ka jirta gudaha dalka marka loo eego xaaladda saxafiyiinta ay wajahayaan. xogayaha ururka Soomaa oo ah urur warbaahineed oo dhowr idaacadood isku tagay, xogayahaasi Maxamed Cabdiwahaab ayaa sharaxaya warbixintan iyo ka urahan ayaga dhankooda siday u arkaan. marka 3 sano la soo dhaafay, warbaahinta Soomaaliyeed waxay og tahay wararka ee dhanka dowladda ka tabiso inay yihiin wax email loogu soo diray 999 meelihii ay rabtay inay ayada gaartana in loo diido, qaarkoodna laga mamnuucay, qaarkoodna markay tagaan jirdil iyo xarig loo geysanayo. marka dhibaatooyinka wariyaashu ay qabaan hore way u jiri jireen, laakiin 3 sano soo u dambeysay waxyaalaha kusoo kordhay waxaa ka mid ah in xarumaha dowladda intooda badan laga mamnuucay warbaahinta, in markay meelo wax kusoo tabinayaan jirdil iyo xarig loo geysto, waxaa ka mid a in warbaahinta qaarkood cagajugle loo sameeyey oo media houseska oo wararka qaarkood aysan samayn karin, waxaa ka mid a in warbaahinada qaarkood laaluush la siiyey oo lacago lagu fangareeyey oo aysan sheegi karin wax caqabad ku ah dowladda kasoo horjeeday aysan sheegi karin. marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo adduunku waxay ogyihiin 3 sano lasoo dhaafay warbaahinta Soomaaliyeed inay culaysyo badan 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 haysteen, ayagoo awalba dhanka kooxaha kale ka haystay, haddana waxaa ugu darsooma dhanka dowladda oo loo diiday inay warbixinada ay rabeen si xor ay u raadsadaan, taasoo aan maragmo doonto ah oo si kasta loo ogyahay oo meel kasta lagu helayo, oo la ogyahay in maanta aysan shirarka dhacaya intooda badan 999 aysan warbaahintu tegi karin oo email loogu soo dirayo wax tifatiran oo lasoo jarjaro oo lagasoo reebo wixii xanafta lahay inay su-aalo weydiiyaan. waxaan ognahay dowladihii hore inay magoobaha oo bannaanka ay imaan jireen oo saxaafadda ay su-aalo weydiin jireen oo waxa bulshada ka guuxaa la weydiin jireen, laakiin dowladda 2017 waxay ka dambeeyey dowladdu haddii su-aalo la weydiinaana waa meel lasoo jasuureeyey, lasoo diyaariyey, lasoo habeeyey, ama TV-ga qaranka lasoo fadhiisanaya qofkaasa dad oo lasoo xulay su-aalo weydiinayaan, ama meel kale la geynaasi su-aalo weydiinaya, laakiin meel xor ah oo wariyaasha ay su-aalahay rabaan ku weydiin karaan ma jirto. marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay
kasoo warbixinta kasoo baxday hay'adda Amnesty International iyo waliba wararada kale ee warbaahineedu ayna sheegeen warbixinta hay'adda soo saartay badi ay tahay mid sax ah marka loo eego xaaladda ay wajahayaan saxafiyiinta ku nool gudaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli wax jawaaba maysan ka bixin eedeymaha ka dhanka dowladda ee loo jeediyey oo hay'adda Amnesty International ay soo saartay. Wararka kale ayaan eegaynaa ee dowladda Mareykanka waxay xayiraadii saarneed ka qaaday shirkado iyo weliba shaqsiyaad Soomaali ay ku jiraan oo Mareykanka xilli hore ay xayiraad 20 sano ka hor ayay saarteen. Maxamed Bootaan Yuusuf Riyan ayaa soo koobaya. Qoraal oo kasoo baxay waaxda maaliyadda ee Mareykanka ayaa lagu shaaciyay in shirkadaha Soomaaliyeed ee The Barakat Group of Companies ee xawalad ahaan u shaqeynaysa laga qaaday xayiraadii la saaray sanadkii 2011. Qoraalka ayaa lagu sheegay in la xiray dhammaan eedeymihii loo haystay shirkadda Barakat, taas oo la xiray kadib weeraradii diyaaradaha ee bishii September 11-keedii ee sanadkii 2011 lagu burburiyey daarihii mataanaha ee magaalooyinka New York iyo Washington ee dalka Mareykanka. Xayiraadda xilligaasi la saaray xawaaladii Barakat ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in lala wareegay dhammaan dokumentiyadii iyo diiwaangelinadii ay ku lahayd shirkadaasi caalamka. Xogeyaha maaliyadda ee Mareykanka Paul O'Neill ayaa xilligaasi ku eedeeyay maamulka shirkadda Barakat inay malaayiin dollar u gudbiyaan urur weynaha Al-Qaacida, walowo madaxda shirkadda eedaasi dhowr mar ay beeniyeen. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xayiraadda laga qaaday kasokow ay heli doonaan magdhow u dhiganta faa'iidada intii lacagtooda xayiraadda ee sareed. Dhowr isbuuc ka hor ayaa waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa waxay shaacisay in wax dambi aysan lahayn shirkadda wakiilka Mareykanka ugu ah shirkadda Barakat ee Park Strategies LLC, taas oo ugu dambeyn keentay in xayiraadii sanadeed laga qaaday shirkadda Barakat. wali warkii fiidnimaya saaxiibyaal dhegaysanaysan qodobo kale ayaa ka haray wararka gudaha dibadda waan eegi doonaa goor dhab. Qodobada kale ee gudaha ka haray waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda Soomaaliya maanta waxaa la sheegay inay soo ristaagi ku sameeyeen odayaal kuwa jaanaa dhusamareeb. Cabdiqadir Jakaarta ayaa warbixintan soo koobaya. Wararka laga helayo degmada Guraceel ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada nabadsugidda degmadaasi ay maanta soo ristaa ku sameeyeen odayaal kasoo baxay degmadaas oo ku wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dadku sugan Guraceel ayaa waxa ay risaalo u sheegeen in ciidamada NISA ay gaadiidka ciidamada ku jireen wadada u dhexaysa degmada Guraceel iyo magaalada Dhuusamareeb, isla markaana ay celiyeen gaadiidka ay saarnaayeen odayaashii waxgaradka ka yimid degmada Guraceel kuna wajahna magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxa ay sheegeen in odayaasha iyo waxgaradka degmada Guraceel ay doonayeen inay Dhuusamareeb uga qayb galaan munaasabad soo dhoweyn loo sameynayo madaxweynaha Galbudug ee garabka Ahlu Sunna wal Jamaaca Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ku sugan isla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Inkastoo laamaha amniga degmada Guraceel ee gobolka Galguduud aysan faahfaahin guud ka bixin sababaha odayaasha loogu celiyay inay ka amba baxaan degmada Guraceel, ayaa waxay salka ku haysaa khilaafka ka dhashay doorashada, iyadoo Dhuusamareeb ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug garabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna wal Jamaaca Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wararkii ugu dambeeyay la helay ee waxa ay sheegayaa in dood dheer kadib wadahadal ciidamada ay fasaxeen odayaashii waxgaradka ka tegay degmada Guraceel kuna wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyagoo gaaray isla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isla markaana halkaas buu soo dhoweyn ballaar ugu sameeyey madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna wal Jamaaca Maxamed Shaakir Cali Xasan. waa hagaago dibadda intaanan eegayso wararka kale ee gudaha waxaa ka mid ah dowladda Canada waxa ay ballan qaaday in 1.8 milyan oo ka mid ah deynta lagu leeyahay Soomaaliya inay bixi doonto. Axmed Tiifo ayaa warbixintan dhammaystiray. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan kulan gaara waxa uu kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya wasiirka wasaaradda qoyska, dhallaanka iyo horumarinta bulshada ee dalka Canada Axmed Xuseen ayaga oo ka wada hadlay iskaashiga labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Canada. Wasiir Axmed ayaa sheegay in dowladda Canada ay bixin doonto 8.1 milyan oo dollarka Mareykanka oo qayb ka noqon doonta deymaha laga cafiyay Soomaaliya, isagoo sidoo kale intaa ku daray in ay dib u bilaaban doonaan socdaalkii dalalka Soomaaliya iyo Canada.
wasiirka difaaca ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa uga mahadceliyay dowladda Kanada garab istaaga ay Soomaaliya u muujisay. Hukoomada Soomaaliya waxa ay wadaa dadaal ku aadan sidii Soomaaliya deymaha looga cafin lahaa, waxaana jira dalal dhowra oo horay u ballan qaaday in ay deymaha qaarkood ka bixin doonaan Soomaaliya.